qaar ka mid ah aqoonyahanka gobolka Togdheer Saaxil iyo Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Golisa magaalada Burco ayaa si muujiyay misaalo u taageeray xisbiga mucaaradka ee wadan isla markaana waxay dadweynaha reer Soomaaliland ugu baaqeen inay taageeraan isbeddelka cusub ee garoodeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shirjiraydo aan u qabanayno maanta masiirka wadanka marayo inaan cod ka yeeyo codkayga waxa weeyaan fartiid oo laba laakiin codkayga inaan dadka na garanayo ay waxin taageersan baan gaarsiino yahan su'aalaha waxa ku maamada biyahan horantooda arko dibadood waa hubo markaan aragnay in aanu danaynayn in dadka wadayaala ee qoys iyo ehelka ee wada dhashay ee isdhalay inaanu ogolayn in ay ra'yi isugu yimaadaan la shaqayn doono xisbiga wadani oo aanu nahay garbaha uu ku duuli doono hadhowta waxaanu cudud iyo caqli la garab taaganahay xisbiga wadani markaanu aragnay xisbigaas inuu yahay xisbi cadaaliya oo dadka isu jiidaya oo qabyaalada iyo qoqobka ka saaraya meesha maadaama aanu nahay aqoonyahankii wadanka waxa dan noo ah xisbiga waxa weeyaan danayn iyo dadkiisa hataanu nahay dhammaan aqoonyahanadii bulshada reer Togdheer reer Saraar iyo reer Sanaagba kuwaasoo in badan rogrogayay afkaarta kala duwan iyo waxyaabaha uga soo baxayay meeliyaha iyo waxyaabahan kala duwan ee wax weyn bulshadu isu dhex marayso waxyaabaha ay bulshadu ku qaadaa dhigayso beraha bulshada kadib markaanu falanqaynay waxaa noo soo baxday bulshadii dhaldhacda yarayd iyo daadii aadka u daada weyneed ee la doonayay bulshada inay meel saxan ay u hagaanba inay dhammaantood ay yihiin kuwa daad qaaday soo jeeday gobollada Saaxil Togdheer Saraar iyo Sanaag ayaa isugu yimid sababta kaliftaynay halkan isugu yimaada waxa weeyaan inay mujtamac gaarsiiyaan fariinta ayagu xal moodaan fariintaas waxay tahay dalku maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo runtii aan la eegan karin oo sababtay inay aqoonyahanku fariinta ugu adag gudbiyaan yaasir cabdullaahi kaahin telefishinka caalamiga star magaalada burco